السلام عليكم داود يا لكونا سودا وادا ورك كوبان اس بي او اذن كغي مانيا حرونتا تي في كل ايام مغلدا مقدشو قودبدا كوبان اا كو داوان دونتانا وها كامي نوقنيا maamul goboleedka Puntland ayaa dawladda Soomaaliya ku eedeeyay in ciidankeeda komandooska ee Gorgor ay ka qayb galeen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari ee dawlad goboleedka Puntland Cabdi Qani Axmed Ismaaciil Diradri ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay tilaabo adag ka qaadayso kuwa ugu yeeray ciidan gadoodsan isla markaana ka soo horjeeda sharciga oo gacan ka helay ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya inkastoo uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qasaaraha dhimashada dhaawac ee ka dhashay dagaalkaas. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee uu furmayo shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay in 27 ka bishan oo magaalada Muqdisho ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaran kaas oo looga hadlayo dhamaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya. ku dhawaaqista waqtiga uu qabsoomayo shirkan ayaa daba socota shir dhawaan qaabka fogaan aragga ay ku yeesheen hoggaamiyasha dawlad goboleedyada midowga murashaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha loogana hadlay dhamaystirka doorashada iyo tabashooyinka doorashadu ay ku bilaabatay. Shirweynihii afraad ee xisbiga Wacid ayaa maanta ku soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa. Shirkan oo maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu doortay gudoomiyaha xisbiga iyo ku xigeenkiisa injineer Faisal Cali Waraabe ayaana markii shanaad loo doortay gudoomiyaha xisbiga Wacid. Maamulka galmudug ayaa soo bandhigay hub sharci darro oo ciidamada amaanka ay ku qabteen hawlgal ka dhacay magaalada Galkacyo. Maamulka degmada Galkacyo ee dawlad goboleedka galmudug ayaa soo bandhigay hub si sharci darro loogu haystay qayb ka mid ah xaafadaha Koonfur ee magaalada Galkacyo. Hawlgalkaas oo ay fuliyeen ciidamada amaanka gaar ahaan ciidamada booliska iyo kuwa niisa ee dawladda Soomaaliya ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku dhumaaleysanayaan shakhsiyaadka ganacsada maandariyasha. 46 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa ay maxkamadda dastuuriga u gudbiyeen dacwad ku aadan furista ururada siyaasiga ah ee Soomaaliland. Khilaafka furista ururada ayaa gaaray maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland kadib markii 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ay maxkamadda u gudbiyeen dacwad ku aadan furista ururada siyaasiga ah ee Soomaaliland. Xildhibaanaduna waxa ay muujiyeen kalsooni ah go'aanka ay qaadanayso maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliland isla markaana ku aadan xeerka ururada siyaasadeed. Gudahana daawad ee intaas waxaa ku dhan warkii koobnaa idin kaga imanaya xarunta CBA ee magaalada Muqdisho. Cawle ayaa idin la socodsiinayay. Nabadgelyo.